saaka dirti waa bari ayay nagu soo qaadeen weerar ee xalayna waxa ku dhawaaqeen xabajooji aa marka waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka bulshada Soomaaliyeed ee in dad bari magaalada uu ka dhacayo uu soo deeyo dadkaas waxa uu waayay waxa ku dhacaya magaaladii waxa la duqeynaya waa caruur waa maato waa dad shacab ah annagu ma nihin dad loo dowladeyn karo ma nihin dad waxaanay ribin lagu sadulayn karo dowladihii dunida ugu waaweynaa ee ingiriis iyo talyaani iyo qoodihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan lagu sadulayaan haddii idinku aad ogolaateen inaad idin gumaystaan idin sadulayaan annaga waanu diidnay inaan sadulayno idinkuna waa nagu sadulayn kartaan annaga waxa igu tabasho maaha ee Soomaalilandu waanu tashanay dhulkayaga annagaa leh dhammaantii waa inaad nooga baxdaan haddii aad ka bixi weydaan annagu dagaalka waa wadaynaa waa shahiidaynaa waa gobolnimo diriiraynaa annagu gunnimo diriiri mayno waxaa geeridiisii soo gaadhaysaa cabdilaahi sugaal ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto oo hargeysan lagu dilay annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo caradayda joogta lama taaban karo waxaan rabaa bulshada ssc ee goobta inaan la hadlaan ku dhahdo ilaaliya dadkeena dirimageydada ah ha taabanina yaan kiina nacabka ee nacaska ee caradu ka tanbadiso qabsada dadka dirimageydada inagu dhex nool ee ka abka ab inala isirnaa inaga deegaanka inagay duruufna leeyihiin lama taaban karo.